محدد أبو بكر صديق يا الخير مقالة عير جابوا يا مناسبة بلارن وقبتي كنت نرضي ودم استعلوم تشريع هذا الدين تسلم كا وحنا هالكاس يرضي ذا كقل إن كبسي محدد أسي لجو جدون سي شهادو يني يولي بأبا المرينا كلا دوان مناسبة دنا وكقب سنتي هول كم حد كاس يا وحكا سوق يب جلي ما يركدك مدا عير جابوا حل دبانو مسؤولين كترسم بهذا قرصور كعلماء الدين والدين ما ملك يا معلمين تم حد كاسي وقورينا وح هالكاس كهاد لي gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Sanaagahna gudoomiyaha guud ee labadaasi maxad jaamac Saalax Diiri iyo gudoomiyaha maxad Kaal Khayr waxaan leenahay labada maxad waxa ka qalin jabiyay marka la isu geeyo konton arday isla markaasna waxa weeyaan 3 sano ama qaar kood 4 sano ay soo dhiganeen culuunta shariicada diinta Islaamka isla markaasna maanta ay u diyaar yihiin inay marxalad jaamacadeed u gudbaan waxa hawsha ugu adag ee la qabta waa qof bil aadana in la dhiso marka iyagana waxaan leenahay cilmigii albaabkiisa taagan tihiin ee hore uga sii wada wuxuu maad markaas bilowday oo la furay 2007 dafcada hadda ka baxday markaa waa dafcadii markaa shanaad ayay tahay een macadku wuxuu markaa ka kooban yahay galaasyadiisu ilaa gelin hore waxa dhigta 2 galaas gelinka een duurkiina waxa dhigta ilaa 3 galaas badal asarkiina markaa waxa dhigta iyagana 3 galaas horumar aad iyo aad u qiimo badan ayuu markaa macadku sameeyay qaar kamid ardayda ka qalin jabisay maanta macadka Abu Bakar Siddiq ayaa iyaguna halkaas ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen macadkaasi درجات سلم العلم اكتملت وأبوابه افتتحت فعلينا أن نكون المجدين في طلب العلم فالرأس مالنا علمنا وعدونا جهلنا الجد في الجد والحرمان في الكسل فانصبت سيب عن قريب غاية الأمل دونينا إلهي سمي لغو سعود آلايو دع الكستا تكتبق رح دكينيسا وحا إلهي كود لغا دين أنكاهل دين لا وحا قوق ياكمد دكيين وحا دوني دلو دين ياو دكري وحا دوني دلو دين ياو دكري إلهي sidoo kalena waxa halkaas hadalkaysiga kala dambeeyay gudoomiyaha rafcaanka ee gobolka Sanaag waalidiin boqorro xubno ka socda wasaaradda waxbarashada iyo masuuliyiin kale dhalinyarada qalin jabinaysa kalmadun baan leeyahay waxa weeye markii koobaad baad ka baxdeen waxbarashada jidkuna uu dheer yahay cilmiga iyo xoolahana cilmiga ayaa wanaagsan marka inaad cilmiga sii kororsataan oo aad ku sii dadaashaan ayaan idku boorinayaa ardada ka baxaysa macadka ama qalin jabinaysa maanta inay yihiin kuwii wadada u ahaa ama furaha u ahaa kuwa ka dambeeya loo baahan yahay inaad nabaddana kaga qayb qaadataan horumarkana kaga qayb qaadataan cilmigu faa'iidadu leeyahayna ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات أنا أنيقو كهدليا كلية الشريعة هذا أفكيدا أن وحن وشيغيا دلني رداس أما أرضي داس لبدا ما حد كقلن شبيي إن كلية دو أي كسر دوينيسو قلب فران يقعم فران كلية دو إن أيو بلان قاديسو أن أرضي دا أوسرهيا لبدا أرضي أوسرهيا دا وحبرشو أول عقلانا waxaan u leenahay anoo ku hadlay magaca waalidinta waxaan leeyahay in intii ku dadaashay waxbaray ubadkayga waxaan leenahay jasaakum la khayr weyn ognahay cilmiga iyo cilmi laantu farqa u dhaxeeya gabagabadiina maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur ayaa halkaasii uga duceeyay ardaydii dhameystay culumta shariicada ee diinta Islaamka ilaahay waxaanu baraynaa macallimiinta dadaashay labada macad ee ubadka waxbartay ilaahay dandigooda dhaafo miisaanka xasanaadkan ugu daro aynu rabbi weydiinayna konton ka arday waxbartay waxa tiin indhi magaalada waxa tiin indhi ubadka waxa tiin indhi dhalinyarada ayati waxaan aad u rajaynayaa inaan noqotaan ubad khayr qaba oo anfaca gunaanadkiina waxa ardayda ka qalin jabisay labadaasi maxad la gudoonsiiyey shahaadooyin iyadoo sidoo kalena kuwii natiijada sare keenay la gudoonsiiyey hadyado kala duwan Cabdiraxmaan Axmed.